waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa in ka badan 20 gaari guddoonsiiyey taliska booliiska Soomaaliland gawaaridaasi oo ay ku howlgeli doonaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiguna wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya deegaanka ka tirsan gobolkaasi Saraarna waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dilaacay cudurka jadeecadu. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo la qafaashay ayaa la soo daayay. Warbixin ayaan idinka haynaa wariyahaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa golaha wakiilada Soomaaliland horgeeyay xeer lagu maamuli doono macdanta iyo shidaal baarista. Gaari sida qaxoonti iyo xoolo tiro badan ayaa isaguna shil ku galay meel u dhow degmada Sheekh. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn in ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday meel ay ku cibaadaystaan suufiyiintu kadib markii ninkii maamulay goobtaas uu dadkaasi laayay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeenna fidsan, balse intaynan u gelin wararkeenna fidsan aynu ku wada nasanno qadar xayisiisa.